kusoo dhawaada warka duurnimo aclan sida mid iyo fadlan haddii aad ku cusubtaa subscribe saar gombolka farooda u wararkii ugu dambeeyey qodobo xasaasi ay inoo soo socda fadlan nala joog hal gabar oo ka badbaaday gaarigii saake qaraxa lagula eegtay duleedka magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya dad shacab ah oo halkaasi inta badan qudaarley ahay ayaa halkaas lagu xasuuqay ku dhawaad 10 qof oo shacab ahi ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib qarax saaka aroortii ka dhacay deegaanka xaawo cabdi ee duleedka magaalada muqdisho islamarkaasina u badnaayeen dad shacab ahi qaraxan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa qabsaday gaari nooca soomaalida ay u taqaano homeyda oo marayay halkaasi waxaana saarnaa dad shacab ahi oo u badnaa ganacsatada qudaarta ka keenta degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose guddoomiye ku-xigeenka amniga ee deegaanka ceelasha biyaha mudane muxudiin cabdikariin faarax oo wareysisiiyey mid ka mid ah idaacadaha ku yaalla magaalada muqdisho ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi ay ka badbaaday keliya gabar yar oo ka mid ahayd rakaabka islamarkaasina dhammaan dadkii kale ee gaariga la socday oo gaarayay ilaa 20 qof ay gaareen waxyeello isugu jira dhimasho iyo dhaawac sidoo kale wuxuu tilmaamay guddoomiyaha in gurmad u fidiyeen dadkaasi islamarkaasina ay u soo qaadeen dhaawacyada daran isbitaal ku yaalla magaalada muqdisho islamarkaasina halkaasi qaarkood lagu dabiibiyo ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi balse inta badan ururka al-shabaab ayaa qaraxyo miino wadata waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka muqdisho iyo afgooye kula eegta ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa amisom islamarkaasi cid ayaga aan ahayn halkaasi miino aysan ku duugin si kastaba ha ahaatee ma ahan markii ugu horreysay oo dad shacab ahi qaraxa ku haleelo jidka dheer ee xiriiriya gobollada dariska la ah gobolka banaadir iyo shabeellada hoose islamarkaasina waxyeello soo gaarsiiyey dadka shacabka ahi isbuucii labaad oo dad shacabi halkaasi si weyn loogu xasuuqay islamarkaasina 18 dhallinyarada ahayd ee maalin dhoweyd halkaasi dilwadareed lagu geystay ayaa ilaa iminka xaaladooda taagan tahay si kastaba ahaatee dad shacab oo qudaar u doonanaya afgooye ayaa iminka qaraxaasi lala eegtay islamarkaasina ilaa hadda afka ayay qabsadeen ururka al-shabaab mooma aysan sheeganin maadaama dad shacab halkaasi ay ku xasuuqeen wixii warar kusoo kordhay dib kala soo calan sida media fadlan nala joog dhinaca kale guddigii loo xilsaaray baaritaanka dhacdadii tuulada gololey oo gaaray balcad islamarkaasina baaritaan rasmiya samaynaya waxaa maanta shaqadoodii si rasmi ah u bilaabay guddiga xaqiiqo raadinta ee madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waar uu soo xilsaaray baaristii ciddii ka dambeysay falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka gololey ee degmada balcad ee lagu dilay 8 dhallinyarada caafimaadka soo baratay wasiirka amniga gudaha hirshabeelle maxamed khayr oo ka mid ah guddiga ayaa sheegay in ay kulamo la qaateen maamulka iyo saraakiisha ammaanka degmada balcad ayna warbixin xaqiiqo ah ka soo saari doonaan baaritaanka markii uu dhammaado islamarkaasina la wadaagi doonaan bulshada soomaaliyeed waxaana maanta soo gaaray degmada balcad ee gobolka shabeellada dhexe oo aan mid wax ula xiriiray ayuu yidhi oo aan u imid arrintii xaqiiqa raadinta ahayd ee dhacdadii dadka ka xanuunjisay ama xanuunka badneed ee lagu xasuuqay shaqaalihii hay-adda samsam ee ka howlgalayay MCH-ka deegaanka gololey islamarkaasina halkaasi dilwadareed lagu geeyey xubnaha guddiga ayaa lagu waday inay gaaraan saacadaha soo socdo deegaanka gololey oo ah halka uu ka dhacay xasuuqa loo geystay dhallinyarada dhakhaatiirta ahayd ee ka howlgalaysay isbitaalka deegaankaasi islamarkaasina dhammaan ilaa afduubta lasoo wada dilay kadibna bannaanka lasoo dhigay si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa u haqaltaageysa haddii ay ciidamada ka dambeeyeen iyo haddii ay kooxo kale ka dambeeyeen in dhammaantoodba sharciga lasoo hortaago dhinaca kale guddoomiyaha minneapolis oo dhibaatada magaaladaasi ka socota ku tilmaamay muqdisho iyo baqdaad islamarkaasina holac isqabsaday xalay shalay waa maalintii shanaad ayaa dhammaan 30 ka tirsan magaalooyinka maraykanka bannaanbaxyo xooggan halkaasi oo ka socda khasaaraha ayaa cirka isku sii shareeraya duqa magaalada minneapolis ayaa tusaale u soo qaatay magaalooyinka muqdisho iyo baqdaad xilli uu la murugsan yahay rabshadaha maalintii shanaad galay ee ka socda magaaladaasi waxaana la og yahay inay dhibaatada ka dhalatay dilkii georgia floyd oo ah nin madow ah islamarkaasina booliskaasi ay dileen khasaaro xoog leh ayaa ka dhacay magaalada minneapolis tii oo ay jirto magaalooyinka badan oo USA ka tirsan ay ku faafeen rabshadaha islamarkaasina shalay oo zabdi ahaa ayaa waxaa la arkaya magaalooyin kaloo waaweyn oo aad u gubanaya ku dhawaad 30 magaalo oo maraykanka ku yaalla ayaa saameyn xooggan ku yeeshay rabshadaha dhowaan bilowday waxaana lasoo wareynayaa in los angeles lagu gubay gawaarida dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada booliiska magaalooyinka atlanta iyo philadelphia ayaa xaaladooda fiicnayn maadaama la hakiyey isku socodkii dadka islamarkaasina dhammaan bandow lagu soo riday ciidamo militari aha ayaa lasoo dhoobay minneapolis si loo badbaadiyo dadka hantidooda la boobayo ama la gubayo waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa inay cawaaqib xumo badan ee ka dhalato islamarkaasina ay halkaasi kasii badato
afartan iyo lix jirkii madowga ahaa ee la dilay isniintii ayay madaxiisa wax walba ku bilowdeen kadib baraha bulshada la geliyey muuqaal oo qaylinayo xilli askariga caddaanka ah ee dilka geystay oo jilibka qoorta kaga hayay islamarkaasina ninka madowga ku qaylinaya ma neefsan karo ee fadlan jilibkaiga qaad islamarkaasina iyadoo muuqaal ahaan loo daawanaya nafta kaga baxday. Si kastaba ha ahaatee wararka qaar ayaa sheegaya ninkaasi xabsiga loo taxaabay islamarkaasina keliya oo ku jiro xaaji muuse suud yeelaxuu dadka labada beelood lagu laayay waa dad isku beel ahay shaki weyn ayaan ka qaba ayuu yihi senatarka oo afka soo furtay islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya la hadlay. Senator muuse suud yeelaxuu ayaa ka hadlay dil wadareedkii dhowaan ka dhacay deegaanka gololey ee hoostaga degmada balcad ee gobolka oo lagu xasuuqay 8 dhalinyaro islamarkaasina meel caafimaad ka shaqaynaysay. 8 qof ayaa ka shaqaynaysay xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi loogu gargaaraya siyaabo kala duwan loo dilay, waxaana ilaa hadda la ogeyn cidda dilkii fulisay. Muuse Suudi wuxuu aaminsan yahay in wadar ahaan dadkii ku dhintay oo isku hal qoys ahaayeen ay jiraan dad ka dambeeyey dhibaatada loo wada geystay, sidoo kalena wuxuu qiray inuu la xiriiray taliyaha booliiska degmada Balcad, taliyaha nabad sugidda iyo xildhibaan deegaanka ahi oo ku sugan meesha uu dhibaatada ay ka dhacday. Waxa uu sheegay ka hor inta aan dhalinyaradaasi la dilin in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qarax lala eegtay oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray. Waxa uu sidoo kale xusay in dhakhaatiir iyo ciidanka lagu laayay deegaanka kasoo wada jeedaan hal beeleed, ayuu yidhi. Waxa uu walaac ka muujiyey in dowladda dhexe ee Soomaaliya loo daayo in ay baaritaano ku sameeyaan falkaasi, waxaana uu cadeeyey inaan baarista falkaasi lagu aamini karin dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina laga yaabo in ayda naftigeeda geysatay. Dadka labada beelood lagu laayay waa isku hal dad ahay baabuurta ciidamada la qarxiyey 9 ayaa ku dhimatay, dhakhaatiirta la laayayna 8 ayay ahaayeen. Wiilasha nin ka mid ahi oo dhakhaatiirta ahaa isagoo indhaha ka xiran ayaa yidhi annaga sidaa rabtiina yeela ee gabdhaha dhaafa, ayuu yidhi Muuse Suud yeelaxuu intaasi ku daray inuu arrintani baaris ku sameeyey. Waxa uu sheegay in aysan ahayn ciddii dhimataba in Al-Shabaab loo saariyo isagoo soo qaatay geeridii guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yuriisow oo uu sheegay inay weli shaki ka qaba cidda abaabushay dilkiisa. Arrintan dad dowladda u shaqeeya oo in shaqaalaha laga baxsho ka cabsanaya baariteeda laga sugi maayo waxaa kaloo laga sugaynin, ayuu yidhi. Dad isku buuqsan oo waxba aan kala ogeyn arrintan caalamka ayaa laga sugayaa wax lagu kalsoon yahay oo dalka ka jiro ma jiraan, ayuu yidhi Muuse Suud yeelaxuu. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaadaya mas-uuliyadda dhakhaatiirtii la xasuuqay, ayuu yidhi. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dhacdadaasi ayaa iska fogeysay tuhunka, balse waxaa la ballan qaaday in baaritaano sax ah lagu samayn doono wixii ka dhacay deegaankaasi gololey. Dhinaca kale, walaac laga qabo dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya oo sii kordhaya. Waxaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya walaac xoogne oo laga muujinayo doorashooyinka Soomaaliya 2020 ilaa 2021, iyadoo xubnaha beesha caalamka iyo mucaaradka ay ka wada digayaan muddo kordhin ay samaysato dowladda. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenabeen oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka oo u waramay V O A da ayaa sheegay in guddoomka baarlamaanka Soomaaliya uu fuliyey qorshe lagu soo heshiiyey oo dib loo dhigay doorashooyinka Soomaaliya sida midda madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Beenabeen ayaa sidoo kale tilmaamay in la jibiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo dastuurka ku meelgaarka ee dalku yaalla. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dib loo dhigayo warbixinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyada oo laga leeyahay dano gaar ah sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo intaasi ku daray in uu socdo isku day la doonayo in muddo kordhin hor leh lagu sameeyo hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxda dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, kuwaas oo uu xusay inay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dankiisa, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlay arrintaasi ayaa difaacay go'aanka guddiga joogtada ah ee labada aqal kadib markii ay go'aamiyeen toddobaadkii lasoo dhaafay in dib loo dhigo furitaanka galfadhiga 7 ee baarlamaanka Soomaaliya. Dalxa ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid loo baahnaay islamarkaasina lagu saleeyey xaaladda adag ee uu haatan dalka ku jiro islamarkaasina cagaran tahay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Qeyre uu kulankii golaha wasiirada Soomaaliya ka sheegay in dalka ay ka dhaceyso doorasho guud islamarkaasina lagu qaban doono waqtigii loo asteeyey, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Qeyre.